anu kullibadi dadka halkan lagu yeedho baan ka mid ahay xilkuna saaran yahay gaadiidka ka masuula runtii anu waxa tijaabiyay oo ogaaday gaadiidka nabadgelyada uu ku jiro mas-uulka xafiiska iyo darawalku siday saaxiib u yihiin siday heshiisku u yihiin haddii darawalka gaadhiga wada horta wasiir qolaj maaliya ibn malaama joogtay aniga darawalladii udaa wada bi aniga siiba maahe waa bi oo wasaaradda waxyaalaha ka codsanayo inay wasaaradda maaliyadda ka howlgasho darawalku siida wuxuu mushaarkiisu wax tari jiray waqtigii lacagta la siiyay wax tari jirtay qof mushaarkiisu yahay 600 kun ama 300 kun oo la doonayo inuu wax wanaajiyo anuu garan maayo si wuxuu wanaajinayo si wuxuu wanaajinayo wanaagga laga la doonayo garan maayo guri kiraa ku jiraa caruur baa iskuul ku jirtaa waa lagu xanuunsanayaa waa lagu umulayaa dad kale oo dhan dowlad baa u shaqaysaa wixiisuna 600 kun oo Soomaaliland ma gaadho marka waxay la doonayo inuu wanaajiyo anuu garan maayo qofka markaad doonayso inuu wax wanaajiyo waa inaad isaga wanaajisaa waana isaga la saaxiibtaa aniga darawalladii jooga waa tobanay saaxiib baan la wadaa mid kalena waan kulaha waan odhan lahaa mas-uuliyiinta dowladda gaar ahaan ama wasiiro ama guddoomiyaheeda ha noqdaan wasiir waliba marka uu yimaado wuxuu la yimaadaa 5 darawal oo xaafadooda wixii hore joogay markay isdul fuulaan kuwii hore u busaaraa dee colaad bay maraysaa oo cadaawad bay maraysaa oo cid kale ka jiran maayaana gaaliya ka jiraya cid kale ka jiran maayaane gaaliya ka jiraya qofka darawalka ah markaad isaga ilaaliso xuquuqda uu leeyahay ta kale darawalku maaha addoon qofka mas-uulka haya uu leeyahay waa qof bani aadana oo kula mida oo ilaahay kuhoos dhigay maalmaha fasaxa aan leeyahay isna wuu leeyahay anuu darawalkayga maalinta fasaxa reelidheega dadku dhan ka dhexaysaa haddaan u baahdo isagan fasaxa weydiista war waxbale qaban karaysaa ku idhaahdaa xaqu ma leeyahay inaan warsiiyo waayo waa xaqu leeyahay isagu waxaan ogahay darawaliin badan oo maalintii fasaxa leeyihiina caruurta yar heeraa lagu rara ulaleb aabarbaregaya boorabageeya maalintu isagu fasaxa leeyahay